waa duqeyn toos ah ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka waana deegaanka ceel la helay ee gobolka galguduud ee bartamaha dalka soomaaliya halkaasina galabta uu ka dhacay dagaal xoogan oo kooxda argagixisada ay kusoo qaaday xogo fara badan oo daawadayaal inka dahsoon ayaan rabaa inaan halkan kula wadaago qeybaha dambena waxaan kugu soo gudbin doonaa muuqaalo argagax le elaga duubay dagaalkii ka dhacay degaanka ceel la helay hadii ata markii kugu horeysay ed soo booqato youtubeka haldoor inaada sabskribe tiraadid gambaleelkana furataan hailaawinina sidoo kaletana daawooda marwalba ku xirnaaw youtubeka haldoor si aad u heshid wararkii ugu dambeeye ka dhaca gobolada dalka soomaaliya aan ku bilaabay kooxda naflcaariga maleeshiyada argagixisada al-shabaab ayaa weerar qorsheysan waxa ay kusoo qaaday deegaanka ceel la helay o ku sugnaa wasiirka wasaarada gaashaandhiga xukuumada federaalka soomaaliya iyo sidoo kaleta ciidama dadka deegaanka ee dhowaan halkaasi gacanta ku dhigay waxayna ciidanka dowlada federaalk soomaaliya muddo isbuuc ah ku sugnaayeen gudaha deegaanka ceel la helay ee gobolka galguduud ee bartamaha dalka soomaaliya ahna goobihii muddada shan iyo tobanka sano ah ay haysteen kooxdan arxanka daran ee maleeshiyada al-shabaab sidoo kaletana maalmihii dambe wajahayay dagaal xoogan oo ciidanka dowlada federaalk soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ku qaadeen qeybo kamid ah bariga gobolka galguduud ee bartamaha dalka soomaaliya waxaana halkaasi looga qabsaday kooxda argagixisada al-shabaab deegaano fara badan oo istaraateiji u ah hase ahaatee dagaal rogaal celisa ayay galabta kusoo qaadeen deegaanka ceel la helay ee gobolka galgaduud ee bartamaha dalka waxaana ku sugnaay halkaasi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk soomaaliya iyo ciidama dadka deegaanka ah ee ka soo jeeda degmooyinka ceelbuur iyo ceel garas ee katirsan gobolka galguduud ee bartamaha dalka kooxda ayaa weerarka inta aysa soo qaadin waxay gabi ahaanba hawada ka saareen isgaarsiintai ay isticmaalayeen ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan waana midda u sahashay inay soo qaadaan weerar qorshaysan oo lama filaan ku noqday ciidankii dowladda federaalk soomaaliya iyo kuwii dadka deegaanka ee kusugnaa deegaanka ceel la helay ee gobolka galgaduud ee dhowaan gacanta looga dhigay kooxdaasi saa ahaatee dagaalka ayaa waxa uu qaatay saacado farabadan iyadoona ciidanka dowladda federaalk soomaaliya kuwa dadka deegaanka iska caabiyeen weerarkaasi ay ku soo qaadeen kooxda arxanka daran ee maleeshiyada argagixisada al-shabaab waxayna sheegeen in ay weerarka soo qorsheeyeen kuna bilaabeen qaraxyo hase ahaatee ciidanka ayaa iska caabin qaadatay saacado farabadan waxaa suurto gashay in halkaasi si dirqiya looga bixiyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowlada federaalka soomaaliya ayna kooxda soo weerartay deegaanka ceel la hela ee gobolka galgaduud ee bartamaha dalka soomaaliya ay gacanta ku dhigeen deegaankaasi ceel la helay saraakiil aan qadka talefoonka kula xiriiray iyo ciidanka weerarka lagu soo qaadaba waxa ay i caddeeyeen in dagaalku uu qarxay tobankii galabnimo sidoo kaletana uu soo gaaray kowdii habeennimo waxayna kooxda argagixisadu weerarka ku bilaabeen sidii caadada ahaydba qaraxyo iyo sidoo kaleete weerar joogto ah oo aan kala har lahayn taasina ciidanka dowladda federaalk soomaaliya dadka deegaanka ay u suurtageli weysay inay iska cabbiyaan weerarkani hase ahaatee mas-uuliyiin ayaa halkaasi ku sugneyd waxayna ciidanku durbaba ku dhaqaaqeen sidii halkaasi looga badbaadin lahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhiga xukuumadda federaalk soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa sidoo kaletana dhiirigelin ugu joogay ciidanka hase ahaatee ciidanka ayaa si dirqi ah waxa ay kusoo bixiyeen wasiirka waxa ayna haatan kusugan yihiin duleedka deegaanka ceel la helay ee gobolka galguduud ee bartamaha dalka soomaaliya ilaka madax bannaan labada dhinac waxa ay xaqiijiyeen in dagaal xoogan halkaasi ka dhacay ilaa iyo maqhribadiina ay socdeen duqeymo is-dabajooga ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka ee kaabaya dagaalka ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ay kula jiraan kooxdan arxanka daran ee maleeshiyada al-shabaab hase ahaatee waxay diyaaraduhu beegsanayeen gaadi dagaal oay kooxda gacanta ku dhigtay waana midda keentay in dagaalku uu noqdo mid qaraar oo gacanta laisula tegay sababaynah in deegaankaasi gacanta uu ka baxo dibna ugu laabto kooxdai naflacaariga ahayd ee maleeshiyada argagixisada al-shabaab muddooyinkii dambe qeybo ka mid ah gobolada dalka soomaaliyaba waxaa ka socday dagaalo xoogan oo lagu ciribtirayo kooxdan arxanka daran waxaana dagaalkaasi qayb ka ahaa dadka shacabka ah oo gogoldhig u ahaa in halganka ka bilowday qeybo ka mid a gobollada dhexe bartamaha dalka soomaaliya gacanta looga dhiga deegaan muddo shan iyo toban sana ay gacanta ku haysteen kooxdani arxanka daran hase ahaatee dagaalada rogaalceliska ah ayaa dhibaato weyn ay kala kulmaan dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalk soomaaliya hase ahaatee waxay ciidanku mar walbaba aysan ka foojigneen weeraradaasi gaadmada ah waxayna saraakiisha anqadka telefoonka kula xiriiray ay xaqiijiyeen in gebi ahaanba isgaarsiintii ciidanku iskula xiriirayeen ay hawada ka saareen kooxdani arxanka daran maadaaba ay haysteen degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud ee bartamaha dalka soomaaliya isgaarsiin ahaanna ay hoostagayeen deegaanada ceel la helay ceel garas iyo deegaano badan ee dhaca bariga gobolka galgaduud ee bartamaha dalka soomaaliyaoxan arxanka daran ayaa mar walba waxa ay caadeysteen inay soo qaadaan weeraro fulaynimo ah iyagoona maanta deegaano kamid ah gobolada galguduud iyo mudugba kusoo qaaday weeraro lama filaan ah ayna ku sugeen saraakiil iyo madax ka tirsan dowlada federaalka soomaaliya iyo sidoo kaleta dowlad goboleedka galmudug waxaana gebi ahaanba weeraradaasi ay yihiin kuwo si isdhabajoog a uga dhacay gobolada mudug iyo galguduud ee bartamaha dalka soomaaliya tin iyo markii oo bilowday howlgalka qorsheysan ee ciidanka dowlada federaalk soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ku baacsanayaan kooxdan arxanka daran ayaa waxaase dabajoog ahaa guulaha ay gaareen hase ahaatee waxaa haatan soo laabtay weeraro lama filaan ah oo ka yimid dhanka kooxda argagixisada e al-shabaab waxayna ciidanka dowladda federaalk soomaaliya haatan ku sugan yihiin qeybo kamid ah deegaanka ceel la helay duleedkeeda waxaana halkaasi kusugan saraakiil iyo sidoo kaleeta madaxdii halkaasi looga bixiyay sida dirqiga ah ila madax banaan oo qadka telefoonka kula xiriiray waxay ii xaqiijiyeen in dagaalku uu ahaa mid xooggan waxna aan la iskula harin sidoo kaleetana hubka nuucyadiisa kala duwan ay isku adeegsadeen walow markii dambe ay qeyb kasoo noqdeen diyaaradaha dagaalka oo halkaasi si toosa uga fuliyey weeraro aan meel loo dayin si loola beegsado kooxda argagixisada e al-shabaab mas-uuliyiin dhanka amniga ah oo aan qadka telefoonka kula xiriiray waxa ii xaqiijiyeen in dagaalkani uu yahay mid nalfalcaarinimo ah oo ay soo abaabuleen saraakiil ka tirsan kooxda nafalcaariga ee argagixisada al-shabaab hase ahaatee mar walbaba ciidanka dowladda federaalk soomaaliya iyo dadka deegaanku waxa ay u diyaarsan yihiin ayay yiraahdeen ka hortagga dhagar kasta oo ay soo maleegaan kooxdan ee arxanka daran si kastaba ha ahaatee dagaalka ka dhacay deegaanka ceel la hela ee gobolka galguduud ee bartamaha dalka soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya ugu sarreeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya uo ku sugan yahay magaalada dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug halkaasina uu ka dejinayo istaraatiijiyadda dagaal ee lagu ciribtirayo kooxdan arxanka daran ee maleeshiyada al-shabaab madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa muddo laba bil ah waxaauu kusugan yahay magaalada dhuusmareeb e caasimada galmudug isagoo ka jahaynaya sidii koofurta goboka galgaduud looga xoreyn lahaa kooxdaniarxanka daran ee malesada a-habaab sidoo kaletana howlgalada kasocda dowlad goboleedka galmudug oo hrmuud u yahay madaxweyne xasan sheeh maxamuud oo kusugan magaalada dhuusmarebcaimaaadkagmdugsaaamudoyndabekooxani waxay wajahaysay dagaalo xoogan oo uga imaanaya dadka deegaanka iyo dowladda federaalk soomaaliya waana midda sahashay in laga qabsado deegaanada istaraatiijiga u ah oo muddo shan iyo toban sano ay haysteen hase ahaatee ay ku soo rogaal celiyeen weerarro taasina looga difaacay waxaana ka mid ah